Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran. Dambiyada dhacay dil baa ugu horeeya gobolka Nugaal. Waxaa ka dhacay 9 dil. Bari waxaa ka dhacay 15. Karkaar waxaa ka dhacay 6. Cayn waxaa ka dhacay 19. Mudug waxaa ka dhacay 19. Sanaag waxaa ka dhacay 1. Haylan waxaa ka dhacay 4. Sool waxaa ka dhacay 9. Total sanadkeena soo dhaafay wax maxkamadaha Puntland la horgeeyay 162 case oo dil ku saabsan. Average koodna waxaa weeye 20.3. Qofsi Nugaal waxaa ka dhacay 30 case. Bari waxaa ka dhacay 18 case. Karkaar waxaa ka dhacay 7 case. Cayn waxaa ka dhacay 6 case. Mudug waxaa ka dhacay 13 case. Sanaag waxaa ka dhacay 6 case. Haylan waxaa ka dhacay 1 case. Sool waxaa ka dhacay 9 case. Total waxaa weeye 9 case oo kufsiya inay ka dhaceen Puntland sanadkii ina soo dhaafay 2019. Kiisas kale way badan yihiin. Waxaa dhacay Tuugo, waxaa dhacay Daroogo, dagaal Safeyna, Labaguur, Khayaamo, Dac, Tahriib, isku daydil, Dhaqan Xumo, Dhaawac, dhulo la isku hayso, lahaansho, hanti gaar ahaaneed iyo mid qaran, Burcad Badeed ma jirto sanadka waa wada sanadka 2019. Wax burcadbadeed oo dalka ka dhacay ma jirto. Tacadidu mar loo geystay khasaare hantiyeed, nabadgelyo xumo, shabaab tacadi, caruur hanjabaado. Totalada dhacay markii la isku geeyo kiisaska ka dhacay Puntland sanadka 2019-ka waxa weeye 4,379. Kiisaska ciqaabta oo xafiiska xeer ilaalintu ay horgeysay maxkamadaha dhammaantood oo go-aan ka soo baxay waa 4,379. Waxaa jira shilal iyaguna ka dhacay Puntland oo iyaguna ka mid a kiisaska ciqaabta ah. Bari waxaa ka dhacay 432 kiis shil. Nugaal waxaa ka dhacay 349. Haylan waxaa ka dhacay 86. Sanaag waxaa ka dhacay 188. Cayn waxaa ka dhacay 145. Sool waxaa ka dhacay 147. Gardafu waxaa ka dhacay 55. Mudug waxaa ka dhacay 233. Karkaar waxaa ka dhacay 198. 2019 ilaa 2019 kaysaska ka dhacay oo maxkamadaha la horgeeyey oo go-aan laga gaaray oo ciqaabta ah totalkooda waxa weeye 35,685. 35,685.